سياسي بشير عبد الدعالي ومانتا قار كميدا ورباهينتا كلها اللي يهود تلقود سيا مقالا دا عرقابو ايا اوغو هرين ببقادية مدح داقامي دي وحقرات كسو كان مقالا دا هرقيسا كواسي او شاقين اي هالكاسي او تاقين ارما هيا دانتا مسيري قايا او قوبالكا تاسي او اي دونا يان اي مدحوين موسى بيحي عبد كلاها اللان تباشو اي عباشو ينا اي قبان اسوغونا دليلي هاد الله ورباهينتا كيدي سياسي كاتسان قوبالكا السناك سياسي بشير عبد الدعالي وحاو سم مقلو وعدي غرومر كشركة دا اسلمي دي كيسان تاي قوبالكا السناك isagoona sheegay inuu taageersan yahay madax dhaqameedkaasi ku sugan caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland waasi uu sheegay inuu isku fikir yihiin oo soo dhaweynayo wixii horumar ah ee gobolka Danwaa warka waa la wada haya oo inaan warka hayni ma jiro qodayaal reer Sanaaga weeye aqooyaal reer Sanaaga weeye siyaasiyiin reer Sanaaga weeye talo iyo wax garad tashtay u daayay arinkooda waxay ku tashteen in wadanka wixii xuquuq oo ka maqan oo horumar la doono lana raadiyo muuse biixii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maayada iyo wasiirka ganacsigana ay ka raadiyaan waa shaqadan iyo arrinkan qusayso waan ku mahdinaynaa waan ku ogeyn waan kula joognay waan kula soconaa hawshaasna waxaan leenahay sidaad u abaarteen hawo soo noqonina Cali Maxamuud Haaji Dirir de goru siyaasi noqday moojiye xalay uun baan telefishinka ka maqlay siyaasi Cali Maxamuud Haaji Dirir waana aad u aqaan siyaasigana laba shay uun baa lagu noqdaa sida la sheego aqoon la bartay culuumta siyaasadda la bartay qofka bartay siyaasi lagu tilmaami karo iyo qofkaas inuu khibrad siyaasadeed leeyahay oo ka soo shaqeeyay waa mid Cali hadaan xalay waxyi ku soo degin oo xalay aanu loo waxyoono loona siyaasi baatay aqoonta kumaan ogeyn culuumta siyaasiga ma baran waa tan labaad ee maan arag mana maqal cidnana kama maqal xil uu Cali qabtay oo siyaasi ku noqday arintaa marka waxaan leeyahay dib uga fiirsada Cali shaqadiisa gacan yaraha odayaasha dhaqanka ah buu ahaa isimka gobolku gacan yar uu yahay shaqadii nooc aad aad ka tanaasulay waa meesheeda laakiin anagu waxaan ku ognahay inuu yahay gacan yaraha isimka hawshaasna uu hayo Cali Maxamuud Haaji Dirir hawshaasna waxaan jecelahay inuu hawshiisa ku ekaado midda labaad waan rabaa inaan u socday waxay tahay shirkadda Aslimayd iyo taabta iyo uu aad ugu celceliyay shirkadda Aslimayd doorta waa calcashimi lagu qarin karaa cadceeda waa maya waxay qabatay iyo waxay guddo iyo waxay tarto gobolka nin walba wuu ogyahay anna ku sii tiigaari maayo oo ku talax tagi maayo laakiin waxaan leeyahay Cali deshanayna adaana yiri shirkadaas nimayd oo noo cadeynayo mararka ah oo hadda hadaad u baahatay aan soo saarayna waxaas iyo waxaas iyo waxaas gobolka qabatay maantana ayaa yiri wadanka waa baabiyeysa oo waa kala tagsiyeysa oo ma haboona digoormaad markaa oday Cali hawshaadii ka noqotayo madaad baa xalay qaaday waxqabadkii faraha badnaa aad noo sheegtay waxaan u malaynayaa sheeka jirtay iskuulada lagu dhigan jiray oo dhaqanka soomaalidana aad ugu caana sheekadaas oo ahayd nin Cabdi Beenaale loo oran jiray waa iska Cabdi Beenaalo sidii soo raway marka waxaan leenahay tii hore iyo tan dambe tee deerura waaq dambe oo arrimaha ku saabsan ma jecelin uu kaasoo yeero madax dhaqameedkeena iyo siyaasiyiinteena iyo aqoonyankeena waxay mudan yihiin in la ixtiraamo adigu waxaan jecelahay odayaasha si macsalaamayso aad ku ballanteen in triibka dambe lagugu daro dadka howlahan loo xirsaartay inaad dib uga noqon oo apologies arrinkaa ka bixisi oo maalin dambe arrimaha iyo arrimo la mido oo gobolka durma ku aanad ka hadlin Barkhad Maxamuud Geedi.